الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. والنبي قال يقول صلى الله عليه وسلم: دين هو النصيحة. وحن جعل هاي إن كلمة نصيحة إن نسو جديو ولا لها صوماليات كنول وطن كان تركيا ee meelo badan iska yimiday dunida dacalladeeda kala duwan ka yimid ee dalka iyo dibadda iska yimiday kuwa wax baranaya iyo kuwa xasas keenay iyo kuwa caafimaad u yimid intaba waxaan jecelahay inaan kelmado kooban idhaahdo marka koowaad waxaan naftayda iyo idinkaba aan u qardaarmayaa inaan ku dhegganaano caqiidadeenna wanaagsan ee islaamka inaan ku faraadeegno إلهي سبحانه وتعالى نعم كواط ومضى ونعم أيه وحوق قالصا إلهي سبحانه وتعالى ومضى وسيه إيمانك إيمانك وحلاه دجا مشرو إن العقيدة ده إنك كفر عضيقنا ومرك كوبر عن كده كنا إنه وحك استاء دعوة وكان أيه أما نفسه وكان أيه أنا نسكي لعلنا ويا إيمانك وكردا ونو نقصامة وكو كردا دا عذر وحنا كون نقصامة محسيرة وإنان إلى لنا أرنت لبعض عبادة دينان إنان حوشينو وحيقا موقيني سي ودن كان إنت عن جوغي إن آدي آدتكو أيوض ضيع أيان صلاة دي وركنك لبعض صلاة دي وركنك لبعض أركان تسلام كاملة إلينا وحي نامري سبحانه وتعالى إنان صلاة دي حفظينو إلهي وحي لي حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين صلاة دي واحد لي حفظية وحكالو ربي يدو أقيم الصلاة معناها أي حنبار سنتاي حفظين تصلاة دالة حفظين أيو يؤوبيد اللي أوب أيو معناها أي حنبار سنتاي وحكام إذا إن صلاة دالة إلاليو وقت إذن إلاليو وصلاة وقت بإلا داي وأن وإلهي بجدولك صلاة دا أقوي إلهي بجدولي وربي حلي سبحانه وتعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وقت قام بيلاده مركا ان صلاه وقت جيدي ليلالي وحي موقنيسي بكون صلاه ضيعيا او مرركا قير كود اي دحايس قفكا ان صلاه اي دافان او صبحي دوركي عصركي او دافو غارهان ارديده وخبرتا ددكا شقينيا ان كو كلا ام هوها ان عافيمات كو يمادا انت با اني كو دحايسو صلاه دي سكساك بدن ايا كو دحايا ولا ليال صلاه waxa weeye waa zaad weey waa xariirka ugu weyn ee Ilaahay iyo adoonka ka dhaxeeyay weey inaan adkayno aad iyo aad baan ugu dardaarmaya wadankana oogida jamaca aad ugu ma fiicno maalin dhawaad waxay igu dhacday salaad subax baan u soo baxay masajid jaarkayga aan tagay masajidkii u xidhnaa salaadii subax baan lama furinba haddana waan socdo masajid kale aan tagay masajidkii kalana u xidhnaa waxay noqotay inaan noqdo oo aan guriga ku tukado marka hadii ay sidaa tahay deynaan inaguna aan wadanka siduu yahay oo kale aan inaguna aan dhaqan ahaan aan u qaadano maaha inaan salaadii adkayno weeyi walaal Soomaalidu intaan arkayay ay salaad oogayaan oo masaajida marka la yimaado meelaha ay ku badan yihiin ay Soomaali baa u badan tahay arrinka labaad aan ku dardaarmayaa waxa weeyaan inaan ilaalinno akhlaaqiyadkii iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka inaan ilaalinno gaar ahaan hablaha inay asturkooda ilaaliyaan waxaad ogtiin wadankan waxa ka jira muxuu aha astur la'aan ba ka jirta oo dumarku badankoodu ma asturno labiskoodu ma wanaagsano waa wadan lala dagaalamay oo boqol sano wax ku dhow diintooda lagala xarbiyeeyey oo laga fogeeyey oo la isku dayay in diinta aad iyo aad looga fogeeyo ay fafaalo wanaagsan baa wadankan kasoo muuqanaya rajab badan baa ka muuqata dadku dib bay u soo cagaarayaan oo ay u soo noolaanayaan laakiin waa dad aad loo fogeeyey wey laakiin hablaheenni Soomaaliyeed markay meelaha ka yimaadeen ay arkeen hablihiisu waa la wada xiran hablihii oo madaxa qaaweyn oo madaxa muxuu ahaa timaha shaydhaya in badan baa ku deeqay waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhaqankeenu iyo dhaqanka diintuba waxa weeyaan inaad sasirtaan xijaabku waa diin wey xijaabku waa diin waa akhlaaq waa dhowr soonaan وعباده إلهي سبحانه وتعالى لوغو دوانيه ميل كاستو جوغانا قفكو إن إلهي سبحانه وتعالى وكبقه هاي سورنين
إن أهلكي يا أبيه يا هو يدي يا قرابتي ما تكسر فجاتي هي سودني نوع ذي كمار كيسو إلى يبقى كمار كيس سبحانه وتعالى عن النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم حديث كأورينا يوم معاذ معاذ بن جبل حسن كا النبي صلى الله عليه وسلم يحيي اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن اتق الله حيثما كنت ملك استود جوتو أن يدل سبحانه وتعالى تقعصته قف كدين تي سنة هي ضدني ما دي سنة وهل لو جاده مركا أو ضل كي سيدت كي سكفه جاده أيا لو جاده قف كأنت أي دين تي سلكتا عدي أو قف كدين تي سكفر أضيعه لكن كي سكفر أضيعه عبادة دي سيها استو وحنقنا يا قف قيم له وحنقنا يا قف قان له وحنقنا يا قف عقيدة دي سيا لكن كي سكود جين لكن هدي أو قف كمركي بمردمه أو ضد كل بس يهين أو محو هادين عرعه لو حنا قلنا يا دم إيردان راعي ذي بنا قلنا يا وعن لا هي أبلها شرفت على الصوماليات إن حجاب كيني كفر عضيقة وين دس حجاب تان شرفت واحد كجر تاني دس حجابته إلى الله ده ده كجرته أو دور صاني ده ده كجرته إلى هنا سبحانه وتعالى تاسو من أمري يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين حجاب كاس كبرد مرت حرنتها way dhow soonaanay saayo way ila shamaysa en arinta labaad ee aan arinta saddexaad ee aan ka digayaa waxa weeyaan waxa jirta wadankan ee waxa aad ugu badan ee dadku sigaarka aad u cabaan waxa suurtagal ah aabaha iyo hooyada carruurta dhashay iyo inamada ay dhaleen iyo hablaha ay dhaleen inay mar wada shitaan sigaarka en wuxuu kamid yahay wadanada ugu sigaar cabitaanka badan ayuu kamid yahay en waxaan leeyahay ku dayaynina gaar ahaan dhalinyarta gaar ahaan inamada maan arag halba cabaya laakiin inamadu aad bay u cabayaan een aad ba sigaarka loo cabaya marka loo eego wadankii aan ka imanay say dadku ay sigaarku ugu yara dhalinyarta imi halkan joogta aad bay u cabayaan naftiina halaagina ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulqu bi aydikum ila tahluka wa halaag wey wa caafima darro wuxuu ku jiidayaa daroogu ku jiidayaa marka dambe qof xashiishad iyo waxa weyn khamrada iyo waxa la midka inuu si galay keenaysa marka taana waxaan leeyahay iska ilaaliya in dhaqanada wanaagsan ee dadkina ay leeyihiin aan ka qaadano wixii dhaqan ee wanaagsan ay leeyihiin aan ka qaadano wixii dhaqan ee xun ee ay iyagu leeyihiin aan kaga wanaagsan nahayna in aanan ka qaadani midale waxa la iga waramay oo dad badan ay iga sheekeyeen ee dadka Soomaalidu hadiyay jeer way qeyliyaan codadka kor u qaadaan dad guryaha laga saarayo waxa lay sheegay qoysas iyo dhalinyaro shan guri laga saaray oo intaba looga saaray qeylo ay qeyliyeen iyo codka kor u qaadayaan oo dadka ay ka seexan waayeen walaalayaal sawdka kor loo qaadaa sharci ahaan waa akhlaaq xun weey waa dhaqan xun ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka waramaya luqmaan alxakiim isagoo inankiisi u dardaarmaya wuxuu yidhi waqdud min sawtik in ankara la sawati la sawtu lxamiid aaba sawdka hoos u dhig buu yidhi waxa sawd ugu fool xun sawdka dareen dameeraha ama codka dameeraha inuu qofku kor u qaado waa dhaqan aad iyo aad u xun weyn ee nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam codka kor uma qaadi jirin caaisha radiallahu canha mar la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa waxay tidhi maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq waxay tidhi nabigu faaxish maahayn hadal xumo maba lahayn umaba dhalanba متفحشنا ما هينا اسكما كلفي اسكما كلفي جرين هذا الحمى لا اسكما كلفي جرين وما ندلان بأو هذا الحمكم هال لي جرين ولا سخابا في الأسواق سوق أنا كما قيل لي جرين بيتري وعكرا صاروا ري وبخاري كسوغا حديث كعبد الله بن عمر العاص ورين ايوه والنبي قال صلى الله عليه وسلم النبي قال عليه الصلاة والسلام لقاها الله يو انو كتل مانا في التوراة كتاب كي التوراة ديت يعني ليس بفظ ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الاسواق النبي صلى الله عليه وسلم ما هين مد يعني هذا الادق ما هين مد كجن ما هين وهذا الادق ما هين من واحد ويان واحد ويان مد هذا الادق ومحوها طبيعات ادق النبي صلى الله عليه وسلم معها ولا سخاب في الاسواق مد قيلينا وسوق كقيلينا ما مركا واحد لهي waxa weeyaan arintaasi waa dhaqan xun weeyi dhaqanka wanaagsan ee dadku ay leeyihiin oo ah inay hadalka hoos u dhigayaan inayna qeyliyeynin inayna dhadhawaaqaynin
aan kaga dayanay ayaan ogaan lahaa een waa dhaqan wanaagsan weeye oo loo baahan yahay nafteena inaan ku barbaarino oo aan barno een waxyaabaha aan ka digayay kala waxa ka mid ah dadka jooga wadada tahriibaya boqolkiiba toddobaatan ama boqolkiiba siddeetan dadka waddankan jooga waa dad sii socda weeye soomaali waxaad moodaa inaan nahay reeguuraa soconaya oon meel baanan aanan ku nagaanaynin inaan nahay baad moodaa dhallinyarta aad bay u socdaan maalin dhaweed dhowr cisha kahor saddex cisha afar cisha kahor waa inankii aasaynay dhallinyartii webiga lagu daadiyey dharkii laga saaray dhaxantii iyo barafkii waxa weeyaan loo qaawiyey oo ku geriyooday waxaan leeyahay dhallinyaro naftiina halaagina ilaahay ka cabsada balaayanni waddaa ma jirto haddii aad waddankan waxbarasho ka heshaanna wax ka barto haddii aad ka xoogsan karaysaanna ka xoogsada oo dee waxba ninkii shaqo ka helay inaa ha ka shaqaysto kii kalena waddankiisii ha ku laabto waddankiisii ha ku noqdo oo ha ka shaqaysto oo waalidkiinnii ha ka nixinina waalidkiinna ha ka nixinina oo waxa weeyaan habaar iyo naxdin ee ha taransanina oo ha korodsanina waalidkiinnuu naga naxaya uni soo koriyey uni soo barbaariyey ee waxbuuni soo baray qaarkiin jaamacadaad ka baxdeen jaamacadaa laynii soo diray marka la yidhaahdo inankaagi u tahriibay ama inantaadi way tahriibtay naxdinta iyo waxa weeyaan walaaca iyo walwalka soo gaaraya waalidka runtii lama qiyaasayo marka naftiinna ha halaagina ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila taaluf naftiinna halaagina oo badda ha isku gurina ilaahay subxaana watacaala ka baqa oo idinkuna isku tura waalidkiinnana u tura mustaqbalkiinnana ilaaliya ayaan odhan lahaa waxaan intaan raacin lahaa waxaa jira iyaduna arrin kale oo runtii aan aad iyo aad u dareemayo waddankan ka jirta gaar ahaan dhallinyartu ay sameeyaan dhallinyarta waxbartay ee luqada yaqaana ee waddankan jooga waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala kaga cabsada dadka xanuunsanaya ee waddankan caafimaad u soo doontay dad badan oo caafimaad u soo doontay baa jira oo dani ay keentay oo xanuunsanaya waxaa jira dad ka tijaaraysanaya oo dhallinyara oo lacag kuwaa ka raadinaya oo dhakhtarada waaweyn intay la heshiiyeen commission ka qaadanaya odhanaya qof kasta oon kuu keenno boqolkiiba soddon boqolkiiba labaatan iyo wax ka badan noo saara marka ninkii dhakhtarka ahaa ama dhakhtarkii wuxuu samaynayaa intii uu qofka ku baadhayay iyo dawadu intii ay ahayd waxaa la dul dhigayaa inta commissionkii ee qofkani uu qaadanaya lasii saaraya marka qof buka oo xanuunsanaya oo xanuunkiisii iyo dhibaatadii haysayba la tiicaya miyaad wax ka doonaysaan xoolaadkaa ka samaynaysaan makaabaad ka tijaaraysanaysaan waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala ka cabsada naxariistii halkay martay miyaan laysku turaynin oon qofkan loo turaynin loo naxariisanaynin waalidkiinnii oo kale waa aabbahay oo kale waa hooyada waa habaryarta waa adeerka waa kii kula dhashay waa qof aan luqa garanayn waxba garanayn waxaa la sheegaya dadka qaarkood in lacag ay kaga qaadayaan waxyaabo aad loola yaabo oonan runtii halkan ka wada sheegi karaynin bay kaga qaadanayaan lacag ay kaga qaadanayaan marka waxa weeyaan ilaahay subxaana watacaala ha laga yaabo taana waxaan leeyahay dhallinyaray dhallinyaray xooggiinna xooggiinna xaaraan ha gelinina xaaraanna ha cunina oo xaaraan calooshiinna ha gelininaan odhan lahaa anaa u dardaarmaya inamada u dardaarmaya wixii laynii garto qofka aad u khidmaysa ama aad u shaqaysa kolleyba isagaa wax ma siinaya isagaanan cidlaba ku dhigaynin qofkaasi oo wixii uu kuu garto ku siinaya laakiin wax aad saaraysaan ka daaya intaas baan jecelahay inaan walaalahayga waddanka ku nool aan la wadaago waxaana nala jecelahay khayrka iyo wanaagga ayaa nala jecelahay wa sala allahu wasalim wa barik calaa muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam